لكن أنا وحن ولكو جراسن أو لو ريسو تكاس سنة نبات هاي سومالان وحلوس بيهدو يمكنين السودان كجود هالله كرهجس أفر من مدو ميري سيسو تاقا أو قلما أوسكا يالا بواي لكن هي راح كلاوي كبد قبين وها برجع لهم كبد قبت ما قرأت هورج على دارين ميل بيكسو دارو مد بيكلو دارو لمان ترين لكن واحد مدام كان ديمقراطية دي كرحجس بريها لو ريسو دو كان سنة ديمقراطية دي كرحجس كراك هايس إنا هورج على روح نحبيران تاد مودة مركز سودان كبود وين يا هل يند دنت هيك يقع هي سلاطين تايسا إني سياسي أنا ما هي إني ملك الله أنا ما هي نما كاسي وحوا كان نما أنا رح مر كريم أرك الرجال كنا قاعدين تقوية ديت كود جودها شوي كود دبت شوقنا اللوقل عادية كل هذا يعني أنت هوس توا الله مرة يا محي لو جيت روا السويدينية محي ديت كأن بعيدة ما ده حرام بالسويدينية ديت كنورة بياش ود إما كقربة يعني أركيني لفا دات كيو بحالي دات كسو صاري دي مدات خاص سو صاري محباري هاي علي تشوغن ملي ديك هادي كدور بور با لاغا هلي بور لاس انات كدوبا مات سغال نين او خديفد يو بوستو لوغو دوباي با لاغا هلي مانتدان سغال نين او عيدنكو اي مالنتي ديغا انت اس الهين ام بقاد الهين بكين انت اسا اسكو دول صاري ما كياه تتلا في ورابا عني هو مدن الفيلم تشيب كودين ماشي يا المعدريس كي هو كدح جرا يا انا موصل ما اسمو هي نادر محمد ورد واسد او شاكتي ما انت ورد ساقال كاني والي هلاي ميش اسنو حالي جرادا بورت ان سليبان يري و بورها لاسعانو دو نمك اسمك وري يغا تشوغو تشري ميشا ديغان كان قاد بيوك اللي يقانين مرك ورن دي مغالة ده عد كريرو ما بورت هودن وي هودن وي عاكو سحي بورت هودن بورت هودن شاكت ده قراع مرك sagaal todobaad laba todobaad ka horna waxaan maleeynaa dhowr in ila sagaal qof in meel laga helay iyaga laftirkooda meel dhoodidaas marka horta nimanka niyo heegada aan u muusorto waaga hore nimanka liici wiilal dhalinyaro oo la yiraahdo shaqo qaran buu urursaday inay samaroon iyo ciiso u bandaayeen baan filayaa nimankaas cidina ma tabin stiil de wax ka hadlaya anagu ma arag oo ma garanaysaa dhahay dad baan naga maqan waynu aragnaa mediada cid ka ma garanaysaa nimanka abar jecelana dee iyagu wuxuu wasi qarsadeen oo oo iska aamuseen daawacyo badan iyagaana ugu badnaa horta ciidanka marka horta dee masiibadaas meesha ka dhacday masiibo weyn baa ka dhacday nimankaasni oo dulmi badan bay geysteen ilaahayna waa ka jaasiyey iyagii baa ilaahay dhameeyey marka dee horta muuse xukumu waana qaadanay waxa aqal xumo ah ninka maanta taag wiilashiisa sida ay u la'deen haddana waali iyo kibir iyo ay ku jirto oo ma garanaysaa ilaa imi ka loo taaglaayo marka intaa ka soo noqdo maxamed oo intaa ereyga abdiraxmaan shaqabal abdiraxmaan shaashada garaa aad u garaa abdiraxmaan shaqabadan baa u taal xaqiiqda marka la eego nimanka jeegaanta ay anuu ma aaminsani sida gabadhaasi saaro ay u sheegtay ma aaminsani wallahi inay nimankaasi ninka intay ku wareejiyaan sababtoo ah hadda waad aragtay dibindaabiye badan baa meesha ka socota kolay ninka raggaana waa ogyahay waxa kaaga sii daran dee muuse waxaan umaleynaya hadalkiisa ugu dambeysay waa tuu cabdiraxmaan la hadlayo yiri dee labadeena dadka inoo dhexo waa inaad aqbashaan wiilka habar jecle ee muuse a wuu haystaa wuu ugu dhawaaqaya anuseseen aamisan maxamed owen wuu joognaa afar bilood waxba kama dhinna markuu ugu dhawaaqo kabacdi muran baa la gelayaa dee doorashada aqbadaa la leeyahay wuxuu soo dirayaa isimo iyo kuwa isaga ka amar qaata iyo meesha horta waxa weeye saas oo kale ma garanaysaa gudoonaya inuu wax ku qabsado mar haddii lagu dhawaaqona dee marka dambe sulux baa la gelaya adil rabo cabdiraxmaan odayaal idinkaaba u tegaya oo dhahaya sheekada deji dagaal ha gelin waa kan sidaasayna wax kusoo dhamaan anu saan aaminsanay ninkaas wallahi wuu soo noqonaya qasab weeye waayo maxamedow xaqiiq weye maxamedow waa xaqiiq waayo dad badan oo idinka ka mid ah la socdo oo nimanka horta nimanka heegada a waxay cabdiraxmaan ka jecel yihiin ninka faysal la yiraahdo faysalna wax kale shaatigiisa uma wataane waa la arkaainta qub lagu urursanayay marka xudunasena lagu xasuuqa dulisaa khalaas tusaale ahaan waxa lagu qancinaya ka hadleyna waxa lagu qancinaya walaal wax badan baa loosoo dhex marayaa ninkaana shaqo badan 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 baa u taal xaqiiqda markii la eego de hadda sida wax u socdaan anuu ninkaas meeshu iyadoo bid qabto oo hadda ma garanaysaa muuse intuu u dhiibo dhihi maayo cabdiraxmaan oo codki waa iga hesha waanu dagaal inaga xigo
وينو قرحة استقال وديار قروب لكن فكرين ومد با كتر اياي رمان وحي إن كبه الله حداي إنا قرحة سن دي قد إلح فرديان ريشا خس حاقين إلح ديقان بيدوري يانو ميلا هذين قرادددو أنكو هدي كوني هدي سون غيري هدي جوان هدلنا دح مري ما إيه كوي كلا أي ماتا وده هدل بانا قد حاين أي ميلا هذين ونا دح مري إنه يسكن من نقطة كرحات يسكن من نقطة عبد الرحمن أنا يدير جا وموسى ده فديه إنه ده دجان بيدوني أنا يقرأدو يلا نقول حنا الحل ما إنه كرحات سنوسك جي هرم بكمديه إنت هسيدوني أنا دكان إنه ده دجا ورير كي الدجال لك جريو هو عقول هذا كيسي إنه نير بين تلك حي مال كل اللي جي قار كلا ذا كيسة إنت تضرب النار دجاي لكن هي ما دوحة إنه نوحة بكبت بنوي لهين قبت بديو أو نوحة الله نوحة عبوا وشل شيل كانوا والله قبل يلهي بيرده كسوعين هذا محمد ولا الوحوي يرتا حقيقة ولا الكهلية نك يرتا هولب بدن باكوسو الصعدة كل هذا إسقى أجرون ماشي وعدة شوكتة لكن من كهيه كده يشوجور تدبدابية بدن إيو حرقة بدن بيحريان يدو ماشي سيدا هستا هيد نعم قرنا يساعي أنت إنه من كاس أوبن أيام كده هما يوم كفريسو موسى سيدا ساكت سلولي دورشة عقبة marka anigu sababta nimankan loo hubeeyay habar jeclo ilaa imaanta ay systemka ugu jirin milishiyadka yihiin xataa iyaga laftirkooda islaaya haddii ilaa iyo 12 qof ilaa 20 qof bay iska dileen oo waxa weeye ninkii ilka casaxay islaantii ku wadilay meelaha aan magaranaysaa ay oog aageeda marka horta waxa weeye horta meesha siisay waxay noqotay meel iska isagina uu ka tagayo nimanka habar walba oo joogana ki cagafka ugu shaqeyn jiray xitaa waa ki jigjigay dhulka aaday hal qof oo habar awla oo oog joogo ma jiro laa wixii halka joogay war uu joogay iyagoo dhan hataa mid silsilada wadan jiray oo gooj cad joogi jiray ana qaanay beerelay buu noqday li tiktoka waa la wada joogay beerelay buu kariir oo ku saray ana war cusub idinahay oo qosla aan dhameeyay labadaas ku soo koobiyay marka waxa weeye horta nimankii meeshay waa weeye ninka Cabdiraxmaan markii si loo eego nimankii arabka halkaas ay fadhiisteen doorashadana kuma jirnay yiraahdeen ninkii darawalaabay wataan ninkii ina samatar ahaa ee boorami waa tuu meeshii ka tagay fajigii markii hore la yiri xisbiyada la furayaana isagaana ka dambeeyay waxaana lugta wax ugu walaaqay in meeshii isla waalato arabalkaasi taagan yihiin waxa dhisiisan kibad ka boodeen reer la yiraahdo Galxajis baad u afduubantiin dii waa arimay dhigay igala tiri waxa la tagay marka niyow hawl badan baan nimanka u taalay ilaahay dii wuu arkaa ma garad marka waana waxay ugu talagalay nimanka jeeganta ku sii joogayaan marka aanu ma aaminsanayn maxamed oo weyn wada joognaayo walaal inay si fudud ku tagayaan cid walba oo aqal leh oo miir qabta wax ku eegaysa oo siyaasad kala taqaanana way ogtahay maxamed oo hadaan ba doorasho laba waayino demokraasiya muuse anaga isku ka hayso aadin oo waxa uu ku meereysan marka Cabdiraxmaan dewanin diblomaasi waa nin qabow waa nin ilaa iminka wax badan xeerinaya isagoo og wixii dhibaatooyinka ma mucaarado meel kama hadlo hadduu maalin meediyada soo fariisan la dhihilaa muuse dalkiina uu baabiiyey dadkiina saas uu galay wax badan baa magaranaysa dhulgariir baa ku dhici lahaa maalintii ciidanka laga soo ceyrtay hadduu ku qarxin lahaa meeshaba waxa weeyade albaabada ugu xidhi lahaa laakiin wuu iska aamuso marka aamuska tirada badan isaga laftirkiisa muuse wax badan buu u sahlayaa saas aan aaminsanahay waad mahadsantahay maxamed walaal war maxamed walaal war qosol badan ku haya war qosol badan baa ku haya ordobay baqleysa waan saaka wadib baa wuxuu kala hadlay meel hawdka reef area bal wuxuu ida soo dooray oo bareeka kan inaan joog jiray meeshii maalinta dhowaad la isku dilay hayaa muxuu ahaa qurcadallaar iyo halka habar jeclada iyo dhulbaato iska galaan maalinta dhowaad xabashadu abar bay kala siiso waxay yidhaahdeen halka ay isu dhaafsida oo habar jeclo way dacwo tagtay waxay u dacwo tagtay dowladdii xabashada waxay yidhaahdeen nimankii baa lagu soo duulaya ciidan baa la soo diro meeshii buu yimi markaasa waxa loo yimi habar jecladii oo meeshii baraa ka qodanaysa oo halkaa labada garab warsiiraysa baraagtii nimankii baa la qabqabtay waxa la idiin ku yiri qodo meesha okay odayadii dhikeera leh qoladii dhulbaatan war baa loo diro odayadii dhikeera baa
qolada dhulbaato odayadoodii bay keeneen qoladii habar jeclaa oday iyo bakiirina waxay soo direen dhabar dhalinyaraha cabashidu waxay tiri warbeeyey odayadiidii waxay yidhahdeen annagaa ka wakiila odayadii waa madaxxinantii baa la yidhi ilaa odayadii yimaadaan mooyaane meeshuna waa gaashaamo odayadii baa yimi markii la yidhi ilaa odayadii yimaadaan bay waa xidhaars odayaashii waxay yidhaahdeen gartayada halka lagu geli maayo oo xaggee lagu gelayaa haddaa meeshu waa baab degmadan ay hoos timaadaa gaashaabeen waxay yidhaahdeen meesha habar yoolis baa leh nimankaanu haysahaynaala waa dhulbahante annaga gartayada halka lagu geli maayo meel doorta baa le dhagax buur bay yidhaahdeen hadalkii ugu qosolka dadbaahan saaka maqalo dhagax buur baa lagu gelayaa orda iska taga baa la yidhi meeshaanu ku galayna annagaa soo cayimayna horta saaka ka hor aniga moogta aqoon baaba ii koronayba sayna baa ku salaamay gabadhii iraabtida iraabti waan ku salaamay salaati waa ka ila sayna baa gabadhaas intaasaa kugu kordhinaya gabadhaaba saaru ahaa saaru ahaa marka maxay dhagax buur usoo goynaysaa u taraysaa iyo waxaan u malaynayaa hadda ka hor maqooda garxajsan waxay yidhaahdeen waxaanu idinku dhexdhexaadinaynaa gaashaamo anu gaashaamo inaan wada degtaan baaban moodaya inay guri garxajis tahay mamaba aqoon anu reer hawd baa hay anu nugaali baan ahay moogtahay hawdka ma kala aqaan haa inaa arsaakaa moogaadiba anuu dadkan madaxa looga jiray hawdkoodna waxaa kama aqaan mooda wax dhaafsaysan ma waa qaabba qoladay u yihiin warmagal marka noogi gaashaamo waa diiday gartayada lagu geli maayoy dhagax buur bay qabsadeen dhagax buur maxaa jira dhagax buur war cabdikariin oo dhagax buur maxaa ka dhexeeya nimanka faarax wayn istinayna faarax wayn istinayna faarax wayn soo dhowow warkaas ma jira warkeenniba maba ogibe haddaan isoo galay meeshi malinta nabeed la isku laayay haya waa tii ciidamada iyo waxaas abar bixiyoonaya carada ku kala taga oda abar jeclo war bay dirteen waxay yaa halka duulaa baa lagaga soo socday meeshii ciidan baa loo soo diray waxaaba loo yimi qolaha abar jeclo baraag ka qodaysta meeshi nimankii isku weer baa laga qabtay waa la daaciyey qolada dhulbaatana war bay u direen qoladii abar jeclana war bay u direen waxay yidhaahdeen odayadii labadiinni odayba gaashaama kaalaya qoladii abar jeclo waxay soo direen niman dhalinyaraa odayaal bay soo direen qoladii dhulbaata laakiin odayaal bay direen qoladii abar jeclo waxaa lagu yihi meeday odayadiini waxay yidhahdeen dhalinyaradii waxay yidhahdeen annagaa odayadu wakiilkaha war idinku odayaal wakiilkama tahe odayaasha halkani waa noo rejister garaysan yihiin oo waanu dhaqaanahay waa madxinantii baa la ilaa odayadii yimaadaan mooyaane odayadii abar jeclo waa yimaadeen waxaa la soo dowladdu idin ma yeedhin maxaad u iman weydeen ayna waxaanu iman weyne gartayada in gaashaamo lagu galo ma rabno gaashaamo soo dowladdu ma xukunta baa la yidhi maxaa sabab waxay sababti ba sheegeen waxay yidhaahdeen nimankaanu ishaydaana waa dhulbahanta gaashaabana garxajs baale iyo abar yuulis marba kii loogu yeedho marka halkana naga gartayada lagu geli maayo haye meesha dowladdu moogta xaggee gartiina lagu gelayaa dhagax buur bay yidhaahdeen waxaa la yidhi annagaa gadaal kasoo sheegayna meesha gartiina lagu gelayo labadii odayo oo magacyadu bay ka qoreen